waqtiga haysano maanta ino harsan ee wadanka waxa ka jirta abaar xun oo baahsan inaan wax iska weydiino sideeyno xukuumadda maanta joogta ugu aan barashru saari lahayn dadka dhibaateysan ee bari iyo meel kasta oo jooga inaynu ka faa'iideysano waqtiga seen barashru ahowsha waxa ku qaban lahayn ugu gurmin lahayn arinta hore ee laga hadlayay waxaan la qabaa xildhibaanadaasi runtii aan soo jeedinta xildhibaanada qodobkan doonaya waxa weeyaan mudane gudoomiye mudane ayaan ka hadlo waa qodobka uu xildhibaan Koodbuure uu ka hadlayay waxaad ogtihiin in waddankeena ay maanta ka jirto xaalad weyn oo abaareed ka jirto gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aad u daran jirto waxaad mudane gudoomiye mudane ayaan ogtihiin in ay wararka ina soo gaaray ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mid a geeri ka dhacday oo dad maanta reer Soomaalilandihii ay ugu geeriyoodeen biyola-aan deegaanada qaar golahan ina mudane gudoomiye mudane ayaal waxaad ogtihiin inuu yahay golihi shacabku soo doortay maaha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno laakiin waa inaynu ummaddeenni matallo oo aynu waaqa ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo darista aynu ka warhayno isla markaana aynu baaqiyo ka soo saarno iyo resolution aynu ka soo saarno oo hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay xukuumadda Soomaalilandba aynu arrintaa ku hagaajinno sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahani oo aad iyo aad arrintaa uu lafaguro abaarta isla markaana qaraaro iyo soo jeedimo waaweyn uu ka qaato golahu wasalaamu calaykum waraxmatullahi mudanayaashu dhammaantood soo jeediyeen waxaanu dib isugu noqonaynaa guddidana aan ugu yeedhaynaa dhaqaalaha iyo guddiga shadaacada cidda kale aynu kala tashanayno wixi aynu tashi weydiinayno waxaynuna aan jecel lahay inaynu u astayno berrito haddii ilaahay idmo aynu go-aanka mudanayaasha kala soo jeediyeen xaaladda guud ee dalka ee sidaynu uga tasharayno doodeena berrito aynu u khaas yeelo ee aanay noqon waqti yaroo kooban inta ka hadhay aanay buuxin karaynin arrinta iyada labada maalmoodna marka aynu dhammaystirno wixii consultationist aynu u baahannahay inaan ka maarmaynin iyo culimada laftigeeda Nuruddiin buu ahaa qofkii weydiiyey baan u malaynayaa guddidu horta dee maynu weydiin laakiin culimo ka kooban ugu yaraan 10 xubnood oo guddiga shareecada guddiba ay noo qaabilsan innaga xagga shareecada oo guddidaasi ay soo maxaa ay dalbatay baa u timid muxuu ahaa guddida iyagaana talaseed jeedintaa sameeyey waxaa kaloo xog ku hayaa in guddidu shakhsiyaad kaloo ay aqoon bidayeen iyana ay warqado u qoreen laakiin midnaba keenin muwaafaqo iyo in la isku waafaqo laakiin dhinac ay u bateen oo ka muuqatayna tala soo jeedintii guddida baa jirtay oo ay arrintu u badnayd marka waxaan rabnaa insha allah waxaa hadeen dhex geli mayno kana jawaabi mayno aan arrinta iyada ah sidii hadda la sheegayey dadkii arrintan aqoonta u lahaana aan eegno arrinta culimada aan eegno mustafa oo kale hadda waxa uu ka hadlay weliba de waa lawyer mustafa wuxuuna yidhi warfahamkii bahalkaaba adag buu yidhi runtii waxyaabo dhibaatada ina haystaana directorna translationkan inagu dhaca ee inta badan xeerarka hore inta lasoo translate garay lasoo qaataana dhibaato badan buu inagu hayaa oo xeerarkeenna oo dhan uu ka muuqdaa marka iyada laftigeeda deen wax ka bedelayna waa laynaga rabaa insha allah beritana taasaynu u ballamayna mudanayaashuna yaaray fududaysan inuu xaaladooda dalku tii ku jiree dhammaan mudanayaashu waa inay yimaadaan tenderskana waynu qaadaynaa haddii la idmo walaba xaalad gaar ah oo aynu rabnay inaynu isla eegno ma aha qaabkaynu u qiimeynayna waxa weeye maxaynu inagu ku kordhin karaynaa oo tala ah maxaa inaga soo bixi karayo baaqa oo ama ha noqoto hay-ada ama dowladda ha noqoto maxaynu xog dheeraad ahaynaa oo gobollada aynu ka bixinaynaa aynu ka hadlaynaa wataas ma aha wax kale oo yacni qofku dheeraaday imika waxa laga yaabaa dee dad baa dhintay in la yidhaahdo inaan dadku wada haynin fikirka noocaasoo kale in haraad ama dhibaatadaasi dhacday gobollada qaarkood haraadku ku gaarsiiyey dhibaatada inaan cidahay wada haynin marka ina markaa laftigeedana hadday wax baaqa ka soo baxa golahani waa baaq matalaad shacab oo dhab ah ama aynu hay-ada u gudbino ama aynu xukuumadda u gudbino ama aynu inaga laftigeena dila waajibaad bayna saarayna aynu inagu tala ka soo saarre marka taasaynu insha allah beri u ballamaynaa dhammaan mudanayaashana inay soo xaadiraan baan ku adkeynayaa mar labaad abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell
معمل موقت هاي شركة الدهب شيل أي كوسا كرسي. أبليكيشن كدهب بلاس أو كوف ديدنا يا إسلام مركز شيل كوف كوبيا. لما أنا ببهي هذاك إيدهب دهب بي إلى دقيقة شركة السامتل. وليبا دهب بلاس وحات أبو استعمال كرتها. دل إيد بدب. هذا بقى سيرة أيوه شقيني شركة دهب بلاس. جل أب ستور كام أو بلاي ستور كام موبايل كاجا. كده من الرياضي دهب بلاس. مركو كوسو دغو استوانجلي ادغو راعي ويديمها استوانجلي او هورين كو قور نمبر كاغا سامتل ايميل كاغا سميسنا باسو كوغارا او دومينا غلي نمبر سيريت كاغا اي ذهب انتاسي كديب عادي ايادو استعمالي كرتا اديغدا كو جيرا ابليكيشن كدهب بلاس ادغو لاغو ديري كرا قف كره واخ كو ييبسن كرا حولات ديبيديت سمين كرا لاغ دغان كرا كلانا بخي كرا اكونت كاغا ذهب شيل ان كبدن 462 دولار عالمكا ايا سي توس حد كاسا لاغ و خولي كرتا أبك الذهب بلاس شركات يا شخصيات انتبه. أديكوا استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بين لعجو ودري كرتها كنا ما مولي كرتها. إن كبدن دوركم. أديك إمبسا يا دلك هكيني يا تسجل لعجو وحولي كرتها. حد كستا. أديكوا والله سعون كرا دمان ندغ دغيد هذا مالي ديت إيه ذهب يا بنكي جاي. أديك إذا الصمت لا يا ذي جل كيه ليس أبك الذهب بلاس. أديكوا دمان بحرمونك كهذاك أديك مراد يا إنترنت كوك قدح شبان كرا. حد كستا يا حل كستا. ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا يا حافظات فطط. مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس